waxaa degmada Buurtina gobolka Nugaal si rasmi ah oo qabsoontay doorashada gudoomiyaha iyo gudoomiye ku xigeenka degmada, waxaana ka soo qayb galay guddiga doorashada labada gole ee dowladda Puntland, iyadoona ay ku tartamayeen gudoomiyaha laba musharax, Dr. Sayid Maxamuud Xirsi. Markaan arkay dayac ka jira magaalada, markaan arkay horumarnaanta ka jirta, markaan arkay isku xirnaanta ka jirta degmada Buurtina, waxaan go'aansaday istusay anoo aqoontayda maadiga ah iyo midda diiniga ah oo qusaysa waxa aan caawa halkan u joogno. Haddii aan xilka ku guulaysto, insha allah waxaan ka bilaabayaa maamulka degmada, waxaan hagaajinayaa maamulka haddii ilaah yiraahdo, waxaan xoogga saarayaa qodobka labaad amniga. Iyo Cabdirasaaq Dihaal. Anigu degmadan waxaa nala soo magacaabay 19kii bishii 6aad 2019. Muddo waxaan joognay 100 maalmood ah. Dadweynaha Buurtina waa isbaranay, kolay isbarmayna hadda. Wixii aan qabannay qof walba waa daawaday, tallaabooyinka aan qaadnay. Waxaana tanaasulay musharax Cabdirasaaq Dihaal, doorashada ayaa noqotay mid gacantaag ah, waxaana musharax Dr. Sayid Maxamuud Xirsi uu helay in ka badan 20 cod. waxaana natiijada doorashada ku dhawaaqay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dimuqraadiyeynta dowladda Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Dhamancad. Waxaan rabnaa inaan ku dhawaaqno natiijada doorashada gudoomiyaha degmada Buurtina, ahna gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Buurtina. Sida la socotaanba, waxaa ku tartamayay kursiga gudoomiyaha degmada Buurtina laba xubnood. Labada xubnood xubin ka midana waatay tanaasushay oo tanaasulaadka la timid. Tanaasulka kadibna aynu maray habraaca doorashada ee gacantaaga, maadaama hal musharax ay ku soo ururay kadib markii tanaasulaadku yimid. Habraacii doorashada gacantaaga waxaa xaadir ahayd 20 xubnood. Gudoomiye Sayid Maxamuud Xirsi wuxuu ku guuleystay 20 cod. Intaa kadib waxaa la galay doorashadii gudoomiye ku-xigeenka oo ay ku tartamayeen laba musharax, Cali Geele Maxamed iyo musharax Saalax Cabdikariin, waxaana ku guuleystay musharax Saalax Cabdikariin. Sidoo kale xildhibaan Mursal Farasle ayaa qiray in doorashadii u dhacday si xor iyo xalaal ah. Doorashadaasna waxaanu ka markhaati furaynaa sidii loogu talagalay inay u dhacday oo xalaal ah. Dadkuna hadda socodbay bay ku jiraan. Aada baanan u mahadsantihiin. Waanan ku soo dhoweynayaa, waxaana caddaynaynaa goobjoog inaanu ka ahayn doorashadaas si xalaal ay u dhacday. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maadaama aynu dooranay oo soo furanay xubno gola deegaan oo cusub, ayaguna ay doorteen gudoomiyihii iyo gudoomiye ku-xigeenkii inaad la timaadaan shaqo cusub, inaad la timaadaan hindise cusub oo horumar iyo midnimo iyo wadajir u horseeda degmadan iyo guud ahaan Puntland. Waxaa xusid mudan doorashadii ka dhacday degmada Buurtina oo shalay la dhaariyey. Xildhibaanada golaha deegaanka degmada Buurtina ayaa waxaa doorashada loo asteeyey inay dhacdo 8 duhurnimo, waxaana in ka badan 3 jeer uu dibdhac ku yimid doorashada, waxaana 5 saac oo habeennimo lasoo gabagabeeyey doorashadii gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Buurtina ee gobolka Nugaal. Mawliid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC degmada Buurtina.